aad baan u farxsanahay sababtu waxa weeye waxa caawa qalin jabiyey ama qayb qiraa'ad ka mid ah dhameeyay arday Soomaaliyeed qurbaha ku koray oo ku dhashay marka guushaas inay quraanka inta barteen qiraa'adki ay maaratay barteen farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay iyo muxuu ahaa dhammaan communityga caawa meesha yimidba kulli farxad waa faraxsannahay qiraa'ooyinka barteen waa qayb qiraa'ad ka mid ah afar qiraa'o القراءه ugu horeysa waa qiraa'at ibn عامر الامام ابن عامر qiraa'ada labaadna waa الامام qiraa'at الامام عاصم mid saddexaadna waa الامام كسائي mid afraadna waa الامام خلف العاشر afarta qiraa'ay barteen oo ay dhameeyeen suurada faatixa laga bilaabo ila birbinas waxay kala dhameeyeen ama xifdiyeen oo caawa ay tartan ku galeen iyo maaratay musabaqo kitabka shaatibiyada matn shaatibiya way ku tartameen oo ayadana ay xifdiyeen marka intaasay ciyaalkan caawa soo bandhigeen ama barteen waxay marka hore caruurtu barteen riwaayo ka mid ah qiraa'aadka especially ama gaar ahaan imaam kaliyar imaam caasim labadiisa riwaayo ka mid ah xafso al-imaam xafs markay taa barteen oo tajwiidkii axkaamtiina ay barteen bay kor u socdeen waxayna ku dareen qiraa'aad kale إن شاء الله هذا واحد رجينا أنت دمنا هنا دم يستران مركا و وحبي كرسنا يعني مركا قراءة يقانين برتين كوا كلو كدم من بينا إن شاء الله يعني كدر يعني هذا نو يسيس عن يعني أنت كدم من بينا ما يستري دوانا وحاول من أفر قراءة دم يين إن شاء الله واحد رجينا قراءات ك طبعا أنت كدم من دم يين كبعدنا أي محوها قيب كبرى أي هذا برتان كبعدنا ay afar tahartay markaas ay ku daraan oo markaas qiraa'adku dhan ay si fiican maartay u bartaan Soomaali horta qiraa'adku lagu baran jiray oo markaskii uu weynaa Soomaaliyaba oo sheekheena Cabdishiir Saaluus fi ala suufiba qiraa'adka iyo maartay baa lagu baran jiray iyo kutubta mutunta baa lagu xifdin jiray tii umbaan oo nagu wadadeeda qaadnay insha Allah waa sax waxa qurbaha iyo meeshan ku noolnahay baa dadku waxay dhahan waxba lama baran karo marka waxay caawa tusinaysaa inay inta riwaayada ay maaratay ay baranayeen intay barteen oo xifdiyeen haddana inay u gudbeen qiraa'aadka kale waxay ku tusaysaa meeshaas in maaratay dadaal iyo juhdi uu jiro insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman insha Allah inay dhamaystiraan waxaan u soo jeedinayaa inay ilmahooda ay khayr kula dadaalaan oo diinta kula dadaalaan oo waxa weeye wax Allaah leh waxay hayaan xoolo iyo naf iyo muxuu ahaa waqtiba ay geliyaan meeshan waxa lala yimid ugu muhiimsan waa caruurta weeye taa marka inaanu insha Allah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu dhawaano waxbarashadooda iyo waliba xagga diinta taasan kula talinaya macallimiintana waxaan leeyahay khayr baad wadaan wanaag baad wadaan wixii ugu fiicnaabaad haysaan sii wada muxuu ahaa shaqada sii adkeeya dhammaan jaaliyadda community-ga Soomaaliyeed waxaan ugu dardaarmay inay wada shaqeeyaan oo la wada socdo oo laga fakaro maarad sidii mustaqbalka caruurta muxuu ahaa loo hagaajin lahaa in hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yabashuru almu'minin wa yabashuru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَدْعُو الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم شهادة تعصم من الضلال شهادة ندخرها ليوم لا بيع فيه ولا خلال وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اختصه الله بجليل الخصال وجميل الخلال دعا أمم الأرضين من بعد فترة تطاول في ليل الضلال رقودها يقول لليل الكفر إذ طال ليله ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي وما زال يدعو كل جأب فؤاده كجلمود صخر حطه السيل من علي